Eloi meli yalla yalla roi fuxanu wa badani dayi wa kaso bilani bishari wa bilghayri. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي زاهد رسول ملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. ان وسكوئفن اللي سكوئفن هي ان عشر ير او اها لهجدها الصوماليه ايكو هذا شو اي لهجدي اوغو هريسي الصومالو ايدل ايكو هادي جيرين waa horaan u soo sheegnay casharro horaan ku bixinay lahjada ugu horeysay ee Soomaalo idil ay ku wada hadli jirtay waxay ahayd lahjada Maayga ayay ahayd. In badan ayaan maarti ka dhaadhici karin. Waxaan ka hadlayna waa xilligii calayhi salaam Nabiyilaahi Ciise calayhi salaam xilligiisa ka hor weeye waxaan ka hadlayna. Marka kolba kolka ka dambeysa xilliyada wax walba way bedelmaan, dhalin rug baa ku dhaca, wax walba tagayur ayaa ku dhaca magacyada ashyaada xataa dadka tagayur baa ku dhaca. Birgaad yareed iyo maanta isku kii maahid oo waxaad ka tagayur baa kugu dhaca, isbeddel baa kugu dhaca. Bimacna sidaas la mid ah lahjadaha ama luqad kasta oo xataa adduunka ka jirto isbeddel baa ku dhaco, way bedelmaan. Berigii yani kasoo qaad matalan lixdamaadkii iyo maanta oo ah sannadihii 2000 aan ku jirno, 2022 aan joogno, yani isku qaab loogama hadlo. Matalan qaabo badan, ereyo badan, erebixinno badan, matalan terminology oo noocyaal kale ayaa soo wada baxay xataa af Soomaaliga, wax badan oo hadda aynaan garanayn. Matalan markaan kasoo bilowno 8-aadkii, markaan kasoo bilowno ereyo waxaa kasoo baxay koonfurta oo nooc kale ah, yani hebel qofkan marka la leeyahay, ama xoolahan xoolo marka la rabo in la sheego oo la yiraahdo xoolahan waa xoolo oo weyd ah, weyd ama ah caata ah. Waxaa soo baxday dhanka koonfurta Soomaaliya erey la yiraahdo khaliir, neefkan khaliir waaye iyo hebel waa khaliir, waa ereyada marka sidaas ay u soo baxaan. Generationada cusub dhalinyarada ayay la soo baxaan. Haddaba jiilba jiilka ka dambeeya wax walba way bedelmayaan. Xilligii Nabiyilaahi Ciise ka hor ilaa maalinka maanta wax badan baa bedelmayay, balse lahjadii ugu weyneed ee Soomaalo idil ku wada hadli jirtay waxay ahayd lahjada Maayga. Matalan markaad tagtid afarta aad tagtid ama afarta aad aragtaan aad sheekaysataan, ama marka maxaa doonaysaa halkuu kaa maxaa fadhaha ayuu ku leeyahay, maxaa doonaysaa weeyaan, maxaa fadhaha waxa u dhow marka dhawaaq ahaan may fadaasi maxaa fadhaa maxaa fadhaa may fadaasi ayaa u dhow oo looga hadlo lahjada lagu hadlo Bakool iyo Bay looga hadlo ah. Marka lahjadaha waa lahjada ugu weyn horta hore qabso. Lahjado kale oo ka duwan way jiraan. Matalan markaad timaado gobolka Shabeellaha Hoose halka la yiraahdo Soomaaliya ku taalla, waxaad arkaysaa lahjad qowmiyad ka mid ah qowmiyadaha degan halkaa dega iskale, qowmiyad ka mid ah ee degan aan iraahde waxa weeyaan waxaa la yiraahdaa matalan maxaa doonaysaa waxa weeyaan maba fahmi kartid wuxuu ku leeyahay gaami jamaasti, gaami jamaasti waxba ma doonaya. Kolka aad doonaysa inaad tiraahdin urub jabnu miiri waxba ma doonaya aniga, urub jabnu miiri gaami jamaasti urub jabnu miiri. Salaantoodu marka way ka duwan tahay lahjadaha xataa ama may ama maxaa tiri lahjadaha loo yaqaana way ka duwan tahay. Waxa weeyaan nebi uma dheefti waa salaan weeyaan. Marka waxaa la yiraahdaa marka nimankaasi waxay isku dhadhow yihiin ama ay walaalo yihiinba, nimanka la yiraahdo Booran Cali waa Booranta nimanka loo yaqaano, Booran Cali iyo Jiida Cali waxa weeye dad isleh weeyaan. Xataa baarintu marka lagu daro waxa weeyaan dad hadhowdi isku imaanaya, isir ahaan iskugu imaanaya, balse kuwani way Soomaaliyoobeen oo halkaas bay Soomaali ku yihiin. Cidna ma aragtay kama saari karto sidii taariikhdii aan kasoo sheekayn waaba Soomaali. Kuwan marka way noo xigaano waa isku DNA baynu nahay, bacdima oromada iyo afarta iyo innagaba aan isku DNA aynu noqonay. Kadaalika ayagana way ka mid yihiin oo DNA-goodu waa lamid, waa DNA-ga Soomaalida. Marka Soomaalinimada cidna kama saari karto. Lahjadaha marka hadaba raadadkoodii wuu bedelmaa.
ودلن ركبة كلها تغير وحليل هذا كلها تغير كاسو كينا حلقة كينا إيو دا مركز اتماع أو إلهي أبو رأي وينات وحبا اسبدلا سيدي مثلا وانا كاسو شكينا وانا كاسو شكينا عشر عشر دي هور كسو غادلني إيها مثلا قنتينا ذا هالك اللقاء حدو أو حقا دنباء أو قرب كوكو أدن قدالة قدالة حد بالا أورنجري برقي هوري لا سيدي وقت وصعد قرا حير قرد حير بوكسو كومي هذا قرد الحير هاي مجري موتا وحويان تغير كي كل عاي اي كو مارتي انت اسبا كوسو هارتي قرد حير كابا كوسو هاري ان مركا سيدا سلاميدا اريادا اف صوماليغا نفتقود وعادي اي مقعيس محاتري لهجد محاتري دا ايابا بدل انتا wax badan baa isbedelay sidoo anaga hadda ereygan soo sheegay naqal yar oo kala aan lahayn oo caatada iyo weedka ay u isticmaalaan in imika milyuuga qarkood in waxyaalo badan way bedelmaan marka waxa kale oo jirta marka hadaba laajad ka duwan laajadahaas kale oo ka duwan laakiin waa dad Soomaaliyeed Soomaali ah marka tagtid koonfurta Soomaaliya jubooyinka waliba jubada hoose marka tagtid eeriyada waliba eeriyada jiliba ka bilow jubada dhexe ka bilow laakiin waxaad ugu tagaysaa jubada dhexe halka la yiraahdo jilib qaabilsan jilib ka tirsan helashiid iyo malende iyo fakiya iyo jiji meela la yiraahdo tuulooyin waxaan tirinayo Tanzania tuulo la yiraahdana way jirtaa isla eeriyadaas ah iyo Faanoole waa tuuladii loogu magac daray mashruucii ballaarnaa faanool loogu magac daray kasoo tag markaa waxaa timaadaa eeriyadan Mugambo eeriyadeeda imo ima Kalango iyo dhulka la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa Manamofo iyo waxaa tagtaa halka la yidhaahdo Kamtiri Kamtanda waxaad arkaysaa lahjad kale oo ka duwan tii lahjadii maxaatirigana way kula wataan lahjad isku qasan oo maay iyo maxaatiri oo la isku milay oo way wataan way ku hadlayaan haddana laajad kale oo qaas ayaa jirto oo matalan salaantoodu kale matalan ongana fi faaya faayanaani waani waa salaan marka lama oran karo cidiiba aanan ku hadlin laajadii aad garanaysaa adiga aad taqaanay Soomaali maahan ma oran kartid waa Soomaali isla shabeelaha hoos u soo laabo waxaad arkaysaa gobolka shabeelaha hoos digmada la yiraahdo Baraawe la yiraahdo waxaad ugu tagaysaa laajad kale aad ugu tagaysaa oo u qaas ayaga leh iyo laajad oo maay maxaatiri oo kala oo isku milan oo laakiin qaabkii ka duwan laakiin waa af Soomaali fasiixa fahmi kartid haddii aad dhegaysatid oo samir aad ku dhegaysatid in Soomaalida inta badan dhegaysiga samirkiisa waxa weeyaan samir wax walba inaad samir u yeelatid ayaa wanaagsan aad dhegaysatid erayga kulka laba goor lagugu soo celiyo mar saddexaadka waad garan wax weyn maaha lahjada tan u gaarka marka waxa weeyaan mid ayaga degan ahaan u qaasa macnaha waa salaantooda khabaariso waxay u dhowdahay sawaaxili inuu u dhow yahay mana aha hadda masana sawaaxili maaha khabaariso amnigaani amaani maxaa la yiraahdaa ken rabini xagee doonaysaa xagee u socotaa bimacna narsukhini waxaan doonayaa ama waxaan u socdaa suuqa namuskitini waxaan u socdaa masaajidkii wax weyaan lahjadaha noocaas way jiraan waa Soomaali marka maahan marka aan ku celiyo cidii aana lahjadaada aan ku hadlin Soomaali maahan ma odhan kartid hadda Soomaali ma googoynaa ma intaan haddana ma ka sii yareynaa ma sii qaybinaa may sababaanu lama qaybin karo intaan baaba khatiyan ka taaganahay oo dhowr dowladood oo caalam gooni ah oo sidan laakiin nasiib waxaan ku leenahay waa nidaam federalism ah oo maaragtay dunidaba ka jira waa nidaam la garanaya aan u soo laabtay marka lahjadaha lahjadan maayga marka inay aad u facweyn tahay waxaa jirtay birigii 47-kii waxaa jiray Allah uu naxariistay wasiirkii waxbarashada ee Soomaaliya mudane Gaheyr ayaa la oran jiray Allah raxma shil gaari buu ku dhintay uu ku geeriyooday wuxuu sameeyay wax aanan sameeynin wasiiradii ka horeeyay walaa kuwii ka dambeeyay
muxuu sameeyey dugsi waliba wuxuu geeyey lab wax layidhaahda laboratory wax layidhaahda ayuu geeyey dugsi waliba wuxuu geeyey qalabkiisii waxbarashada oo u dhammaystiray ama ha ahaado kii kemistriga ama kii fysicska ama kii mathematicska xisaabta lagu sameynayay ama geometriga dhismaha wax walba wixii oo u dhammaystiran ayuu sameeyey maca jaamacadihii sidoo kale sidaasi lamid ah af soomaaligii baa la qoro kolkaaba waxaa la sameeyey manhajkii in lagu bedelo af soomaali haddaba maadooyinka cilmiga ah waxaa la waayey terminology erabixino oo ku beegan ee ku jirta lahjada maxaatiriga ayaa laga waayey sida karaarkii cuf isjiidadkii xawligii waxyaalahaasoo idil waxaa laga helay lahjada maayga ayaa laga dhex helay oo ilaa iminkana lagu shaqeeyo oo ku socoto ama dugsiyada ha laga dhigo ama jaamacadaha ha laga dhigo ama injineerada ha isticmaalaan ama meel kasta waa lagu isticmaalaa oo maanta ay soomaali ay leedahay xawli iyo karaar iyo cuf iyo cuf isjiidadkii wixii idil waa weeyaan waxaa laga dhex helay lahjada maayga ayaa laga dhex helay sidaasi lamid waxaa lahjadaasi laga dhex helay ereyadii loo isticmaali jiray kemistriga loo isticmaali jiray yaa laga dhex helay marka maahan lahjad aada u yar maa lahjad waxway aada u facweyn waa lahjad maaragtay af soomaali saafi ah waayo meelaha markaad ku hadashid lahjada maxaatiriga waxa weeye ama ingiriis baa kaa soo gelaya ama carabi baa soo gelaya ama faransiis baa kaa soo gelaya ama xabashiyaaba soo gelaya waxa weeyaan waxaa jira weeye ee aan qabno haddaba soomaalay maxay nala gudboon waxay nala gudboon innaga owlba waanu wada nooleen waynu soomaali oo dad walaala aynu ahayno sideyni baanu ku ahaanaynaa iminka waxaan la istakoorahaya waa in la joojiyaa oo maaragtay lahjadaha laysku ixtiraamaa oo lahjad kasta ixtiraamka ay leedahay ama mudnaanta ay leedahay waa in la siiyaa sida matalan lahjada maayga maada waxaa jirtay beri hore in 10 noocaan aan ka hadlay dad baa soo qoray oo weydiiyey macalin markaa maayga aada buu buuninaysa ma adaa kasoo jeeda horta maayga waa dad soomaaliyeed dad geesale maahan ogow marka waxa weeyaan su-aasha weydiintii waa nagu jawaabay waxaan idhi kama soo jeeda laakiin waxaan sheegaya waa wax xaq ah ee jira ee cidina aana dabooli karin indhahana laga daboolan karin idinkana inaad barataan ee waajib inagu tahay oo inaan idiin barno waayo waxaan u joognaaba waa macallinimo iyo dad inaan waxbarno dadkan waxbaraynaa ka mid taho waxaan baaris baa lagu sameeyey beri hore waa la soo baaray haddii markaas inankii baan u jawaabayaa moogta waxaan idhi beer gaalle micnaheeda ma garanaysaa waa lahjada maygaan idhi waa beerkii geela gaalkacayo ma garanaysaa baan idhi maya oo ma garanayo yiri macnaheed ar maad garanaysaa maya waan u sheegay waa halkii geel uu ka kacay marka calaa iyo taxaal soomaali waa soomaali waxaan kusoo koobaynaa casharkan haddii alla yidhaah intaas ayaan kusoo koobaynaa casharadeennii kale way inoo socdaan ugu ma aysan istaagin oo taariikhdii hore ah ee nabiyulaahi ciise ka hor calayhi salaam iyo taariikh kaloo aan bilownay oo iyadana noo socon doonta oo ah isirka soomaalida oo aan kasoo sheegaynay isirka soomaalida iminkana in yar aan idiin siiyo maxaa la yidhaahdaa tusaale ahaan soomaali waxa weeyaan 7 wiil weeyaan 7 wiil waan faahfaahin doonaa haddii aan la yidhaahdo waa oor-aamka baa ka mid ah waxaa ka mid ah danagale oor-aamku waa ninka hadda oormada aada u garanaysta adiga waxaa ka mid ah danagale waxaa ka mid ah duutse waa ninka aada iminka u taqaanid huutu tuutsiga aada u taqaanid weeyaan waa danagale oor-aan tuutsi waa huut duutse baa la yidhaahdaa iyo ninka la yidhaahdo jaante iyo ninka la yidhaahdo qabadle labada nina soo hartay ma garanaysaa waxa weeye so-maal iyo daar-owd weeyaan 7 wiil weeyaan taariikhdooda insha allah way noo soo socotaa haddii alla yidhaah intaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.